محاد كوك تهي مران إيا إسمان داف علوسو كده تاغن حسبيادا معارض كاه وداني يوعد محاي تهي سبب تاكين تايين اي كلا حدلان إياغو وچوغا مغالا ده حرقيسا لابا قدوبو اي كوكالا كعين هبين كي حالا يها كولان اي يشين ها ايين وربحين تي ننكسو كوبي دونا حسبيادا معارض كسومالي لاني وداني يوعد او كوچرا دقال كايسكا عابين تا مدو كردين تا اي دورشادا او اي دون ايان ان لغو قبتو صدح يو طوان كنوفين باري لباتان لباتان اي لبا ايا هبين نمدي حالا يها كولان غارا هو البابد وحيدنا ايان كو يشي مغالا ده حرقيسي عاسمة دا سومالي لان وحنا اي كار رنسان ايان تلابوين كي اي قادي لحايين ايسكا عابين لحايين مدو كردين تا اي مالين تي شالا يحايد سمايين قولها قورتي دا جمهورية دا سومالي لان وحنا يسكن مري وايين سياسة دي اي كوة جيه لهايين حكومة دا مدحوين بيحي اي اورور سياسة دي دي دا او اسكن دي وحنا اي كولان كودان كوغور فين ايين سيدي اي وغهر تيجي لهايين لبا الرماد او كتاقن وقتقن حادر كاس سومالي لان تان هوري وحاوي ايان دورشة دا مدحتو اي دا او اي كو عدا دي ايان اندي بلور دي غصقال كي بلو دا اي صوعد صدين قدي دا دورشوين كجمورية دا سومالي لان iyo qodobka labaad oo ah sidii ay uga hortegi lahaayeen doorashada ururada iyo saxaabta badan oo waqtigan haadirka ah ka furan gudaha Soomaaliland kulankoodaasi markii uu furmay ba gudoomiye Faisal Cali Waraabe ayaa tala soo jeedintiisa bilaabay waxana uu sheegay in ay dawlad cusub ku dhawaaqaan halka kaliya ay kaga hortegi karaan muddo kordhinta iyo doorashada urur siyaasadeedyadana ay taatahay sidoo kale ayuu yeeran ciidamada Soomaaliland ee meelaha kala duwan joogay inta ay isku deegaanka yihiin si ay u helaan awood ciidan oo ay iskaga caabiyaan xukuumadda madaxweyne Biixi qodobka labaad ee uu gudoomiye Faisal Cali Waraabe soo saaray miiska ayaa ahaa dawladda lagu dhawaaqayay ku meel gaarka ah inuu isagu madaxweyne u noqon doono tan iyo uu sheegay in Soomaaliland sida ugu degdeg badan uga qaban doono doorasho madaxtooyo oo lagu tartami doono hase ahaatee musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa arintaasii ganafka ku dhuftay waxana uu ka biyadiiday talada uu soo jeediyay gudoomiye Faisal Cali Waraabe waxana uu sheegay in ay godseeg siyaasadeed sameeyeen marar badan oo ay iminka tahay inay ka fiirsadaan talaabooyinka ay qaadayaan si ay shacabka Soomaaliland uga kasbadaan taageero dheeraad ah labadan qodob ayay isku fahmi waayeen xisbiyada mucaaradka ah ee habeenkii xalay ahaa kulankaasina waa lagu kala kacay waana tan maanta keentay in iyagu hargeysa jooga kala hadlaan dhinac kale haddaynu iska taagno hadalka labada xisbi mucaarad hoggaamiyeyaashooda ayaan ahayn mid cad oo wax cusub aanay siyaado ku ahayn marka loo eego siday uga soo horjeedeen muddo kordhinta iyo furitaanka ururada ayaanay wax cusub hadalkooda ku soo kordhin wax tallaabo ay qaadayaanna umay sheegin shacabkooda maalmaha fooda inagu soo haya ayaa la filayaa waji cusub oo siyaasadeed inay u gudbaan mucaaradku iyadoo ay ku kala duwan yihiin furitaanka ururada iyo muddo kordhinta xukuumadda madaxweyne Biixi loo sameeyey oo ah mid rajadooda soo gebagabaynaysa.